dadweynaha ku dhaqan deegaanka saxdheer ee gobolka sool ayaa cabasho ka muujiyey deeqo cuntooyin ah oo hay-adaha qaarkood geeyeen deegaankaas, kuwaas oo ay sheegeen in aysan ku habboonayn, waxayna xuseen in waqtiyo badan ay cabasho gudbiyeen hay-adda keenta raashinkaas, taasoo aan ka jawaabin, waxaana deegaanka saxdheer ku sugan dad aad u badan oo barakacyaal ah. Waa koonfurta gobolka sool, dadka halkan isugu soo baxay, saxaafaddan halkan taagan, annagoo u mahadcelinaynaa saxaafadda. Waxaanu saxaafadda u qabannay in aanu dantayada ka hadalno oo aanu gudbinno oo caalamka ogaadaan waxaanu ka hadlayno. Waxaan halkan xafladda saxaafadda taan u qabannay tabasho iyo cabasho deegaanku uu gudbinayo una gudbinayo qaybaha hay-adaha deeqbixiyaasha ah ee wax noo keenay waxa ay soo gudbiyeen sida ay yihiin inaan uga warbixinno. Marka ugu horreysa waxaan u bahan celinaynaa haddaanu nahay degmada saaxdheer, dhammaan intii wax noo qabatay ee hay-adaha nooc kastay u yihiin muddo sannadoo hore WFP waxay noo keenaysay oo na siinaysay raashin wanaagsan oo deegaanka ay ugu talagashay oo deegaanka yacnii ka mid ah cuntooyinka la cunay deegaanku quuto. Mahad bay ku mudan yihiin, ilaah baa mahad iska lehe, waana uga mahad celinaynaa. Waxaa ka dambeysay shan bilood oo hay-adda WFP ah nooga imaanayay hadhuudh iyo misir iyo saliid iyo boorash. Waxa weeyaan raashinka naloo keenayay shantaa bilood cabashaanu gudbinaynay ma ahayn raashin iyo yacnihii wax deegaanka dhaqan u leeyahay. Wax aanu dhaqan u leenahay maaha, wax caruurta yadu taqaana maaha. Oo loogu beddelo wixii ay yaqiineen isticmaali jireen ay ku kalsoonaayeen, hay-adu way mahadsan yihiin. Waddanka culaysyaha ka jira ama abaaro dhacaado haatan laga soo gudbay ha ahaadeene ama culaysyo ay keeneen ma taqaana haddii la idinkeeda leeyahay. Waxyaabihii dhacdhacaye haddii la maayo dadka dhex marmari ha ahaadeen oo laysu yiyima ha ahaadeen culaysyaha ka jira, waxaanu codsanaynaa hay-aduhu inay dadaal badan sameeyaan oo dadka wax u qabtaan. Raashinkaas oo aan dadku cunin oo aan lagu isticmaalin oo aan lagu oqoonin waddanka oo weliba dad badan ay ku xanuunsadeen oo cabatin ay kasoo gudbiyeen ay ku xanuunsadeen. Barnaamijka qoladii waday ahayd insho ah cabatin baan u gudbinay shantaa biloodba waan u cabanaynay. Raashinka hanalaga bedelaanu lahay, raashinka waa nalaga bedeli waayey. Bishii u dambeysay baynu guyaan sanadka cusub, kaarar baanu idiin samaynaynaa, raashinkaana waa idinka bedelaynaa. Sanadkii cusubaa markay dadkii sawir ka qaadeen kaarar ayadeen baanu idiin soo samaynaynaa. Degmada saaxdheer, ururka hooyooyinka, waxaanu aad uga cabanaynaa raashinkaas toddobada biloodna lagu waday ee hadhuurka ah, ee misirta ah, ee boorashka ah, oo caruurihii iyo hooyooyinkii iyo dadkii shaybka ah nagaga xanuunsaday. Hay-adaha waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanu rabnaa inay hadhuurka iyo waxa iyo cuntada maaragtay nagu adkaatay naga bedelaan. Waxaanu doonaynaa raashinka noo keenay ee naloo keeni jiray ee awal hore noo imaan jiray ayaanu doonaynaa. Waxaanu na diidanahay raashinkan galaamada ee misirta ah iyo boorashka iyo saliidan wada socotee caruurihii iyo dadkii oo dhan nagaga xanuunsadeen. Maahin mana naqaano manoomana baxo. Raashin caadiyaa naloo keeni jiray, waanu cuni jiray, hay-adahana horey uga imaan jiray. Haddeerna iyagiyo kiiyo kale aanu ka rabnaa, kanna ma doonayno. Waxaanu idinku codsanaynaa inaad naga celisaan, inaad naga daysaan, hay-aduhu dhulkay wax soo mariyaan. Baanu ka codsanaynaa inay noo soo marinan naga celisaan.